qof baa dumar baa isku kara xisabaa la yidhi. ugu dambeyn waxay lugta la gashay markii viril la dabagalay oo la raadiyey arrin qabiil bay noqoto, arrin qabiilna haddii bablig la keeno qabiilaa isku dhamaanaqabiilaamarka waxay ku wanaagsan tahay in hoos loo dhigo arrintaasna la dejiyo. Arrin hadda kuma dhahaayo dowladdii farmaajada ka dambeyn shaksiga ka dambeyn, laakiin xukuumaddii markaa jirtay oo mas-uulka uka ahaa ninka la yidhahda xasan caloqeere iyo magaraysaa nin markaas ahaan jiray ku-xigeenka gobolka banaadir ninka maaliyadda ku-xigeenka ahaan jiray oo magaciisa iga maqan, adigu rag bay lugaha laga marka arrinku ma dhahayo qaladaad ma dhicin, qaladaad waa dhace waana laba arimood dowlad baa marka hadda timi dowladda hadda mid waxaan qabaa inaana qabiil lagu taageerin, waxaan qabaa inaana qabiilna looga soo hortaysan, waxaan qabaa in xukuumadda iyo dowladda madaxweyne waa kusoo laabanaya codka igu soo laabana kusoo laabanaya mas-uul waa kor istaagaa laba qodob aad sheegtay rabaa inaan dul istaago labada qodob oo sheegtay waxaa waaye midka koowaad baan ku hormaro gadaal waxbaha u raacin dowladda hadda jirto ninkan wuxuu kaala hadlay wuxuu ku dhaayey magacaawisa la magacaabay maad salaad la magacaabay magacaabisa la magacaabay cabdiraxmaan cabdishakuur intaba dhaliilow ka qabaa ka jaahil bixi dhaliishiisuna waxay taasoo ekeeda hadmadmanaha madaxweynaha doortay ra-iisul wasaarena wuu doortay ra-iisul wasaarehna wali xilkiisa wuu hayaa waa ku siinaa ebow adigaan ku siinaa laakiin aniga ninkaa laba erale laba hadal aan rabaa inaan dul istaago bis kadibna waa ka baxa mafaan laba hadal bis aan rabaa inaan dul istaago midka koowaad wuxuu yahay duqbilow shantii sano hadda aan soo dhaafno duqbilow mar walba waxaad noo dhihi jirtay ciidan baa la dhisay ciidan baa dowladda soomaaliya loo dhisay soomaaliya ciidan awood badana yeelatay soomaaliya adduunka la tartamaynaa sida adiga aad mar walba beedkaaga noogu soo gudbi jirtay ninku ugu xiran ayaan ah haddana waxaad ka dhawaajisay waxaad tiray waxyaaba dembiyada dhaco ciidan infitation ku sameeyo ma haysana ayaa ka dhawaajisay ciidan infitation ku sameeyo ma haysana ayaa ka dhawaajisay wixii la dhisaayey oo tiya afashantaas la hagaajinayay ee aad anaga shacabka soomaaliyeed haddaanaha aad noo soo bandhigaysay haddaad tiraaho hadda ciidan iftiisha ku sameeyo ma haysan haddaad tiraaho horta wixii aad hore noogu sheegi jirtay ayaa maha ka baxayo midda labaad oo raba inaan dul istaago oo hadda ka hadlo waxay tahay inaan kuush ku weydiiyo midda koowaad oo labaad oo kugu celinaya waxay tahay waxaad ku weydiinayaa dowladdii xasan sheekh maxamuud wixii ka horreysa dowladdii ka horreysa dagaalay ku jirtay mar walbana dagaal magaalada muqdisho sheekh shariif maba laga hadli karo sheekh shariif magaalada muqdisho dagaal weyn oo ba anu ku galay cid walba hana ahad hal markii laga dhigaya lama degba bas ayaa laga haystay inta kale dadaa ka talinaayo iga dhibkaas dowladdii xasan sheekh ee soo marta soomaaliya hal ma ii sheegi kartaa maanta nin siyaasiya ama maalin weerartay ama ilaala meel joogta ee maalin weerartay sidii dowladdii cabdullaahi farmaajo labada su-aalood waayo aniga burka nama soo koobayo waan iga soo dhammaatay raggan kale ayaa kula hadlayaan wiil la yidhaaho cabduqaadir soo qaba soo qaba dhahooyo ilkacase adiga koor mar hadal ninkaasaan soo qabanaa cabduqaadiraan soo qabanaa u banay ninkaas aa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 a
dowladda marka wixii u aragto in amnigeeda uu
خلق الله سدول بدحوينا حاسة وياهم بدحوينا عها وغوح الحيل الدري رجع سياسيتا وليها أقرس وبحاي قال دولة دانا وحي أمنقا مركز وفهميش إن خلق القرين أيو أيضون هنا دولة بعدها طلابة قاعدة تاس وحاكا سكتنا ميدا الله بعد العيدة مدى الله تسيبا تري هذا العني آن إريوم إري نيوم مقدشو أريد ورقة هالمرة أركا أدو حلقة وينات مدارتي هذا كله لنا إهل كان جريد كيه وكذا قد أذى قال إهل أقول لكن مقدسه نرش إلى هالمرة بنا 2018 كان مرة تجي وأمريكا يقول يسيبون التبعيس قرده بقول تجي بدنا ورك ما هاي لكن تظهر الصوماليات بكونه هو يجيل عبيال له عرور له نلير له قفل فله ده وبقاله الدنيا راح لا ترتمس وحبرش عثمان يتقارب يكرس هذا مقدسه أمريكا تجنا بورس كذي عيدا كذي ناتينا دوقي ببربران وحنا ناتينا دوقي بيجي قبيل قبيل بيدك وكرب بحين عيدا ما اللي سوى إيش هاد مركا ده هي عنيجا مقدشو دي بكرة ساعات أنا هداني هذا وظهر لي إنه قف با اللي قد اللي غيابة مقالة مقدش أنا هو هدا وحبلا عيدا بورس sida ariga mareekanka jooga booliska mareekanka baan la soo heeray qofka xabada rudeeyay beeshan qofka waxa loo dilay dalkeena Soomaaliya meel ka bajirto laakiin ciidan marka ka hadleyno boolisku waxa marka kulay investigation muqdisho qof lagu dilay cid u gaaris bal laakiin markan ciidan military ah oo quri aan ka loo dhiibo la toobaro jacket loo xiro wax qorshe soo socdo aha oo dhismaa تقبلوا واحد كان عدنتي هذا لقى ربو تقبلوا كين اللي يباها والله بيجي توقع أبريل سنة كرمر كان هذا أبريل سنة كان هذا كجنو وتي متحيل معه عبد الله فرماجو رئيس وزراء هرت عالي محمد جدي دونيها بقال محمد قمر كبرادر عمر فينش ما ذا حدا الصومالي وتي تي قرر ساي فنيين هو الك إذا بدأ الصوماليين يجوا دبل دقيو la soo badhig ciidamadi marka wali waa dhiseen markoo shacab beere inta fahmaa baraa ciidamadi waa dhiseen galkoodi iyo faylkoodi waxa lagu rajeeyay madaxweynaha cusub ee dalkeena hadda loo doortay asagaa marka laga rabaa inuu hor u sii wado ciidamo kale oo ku dar marka ciidamada Soomaali waxa ku qoray uu lahaa ma aha wax farmaajo uu lahaa rabe waa wuxuu dalka iska leeyahay oo dalkara wax tar dooro madaxweynaha hadda yimid baara kumar of the chief oo ah أسارة سيري كريري آدي أمريكا أريد حتى أجري هاي أقصو كم كبيرة اليوم مدحويري حسن الشيخ محمود يلو تاجر مقبل مدحويري حسن الشيخ سو كم كبيرة ويل كاس كان توكر سارة الكعسارة الكعسو من قضية مسوقيو قصو الكعسارة ها وحن قصو كم كبيرة إن هذا رجع اليوم مكوا كود هذا ماج ماجوا كود هذا واحد ماج نفسي إنه ورث مكوا رش أشي أفوي دنا يوحي طاي أنا جا dowladdi hore waxay ku soo dheeshay maanta in la aga loo baahan yahay horta inuu waxyaalo badan ku soo dheeshay meena ma ka daba dhag ma ka daba dhanka hay waxay ku soo dheeshay soo dowladda hadda taagan waxay magacaab isku bilaawday in laba xibin ay magacaabda labada xibin ay magacaawday ayaa dood gelisay dooda ku jirta noo sheegay anaga madaxweynaha ku qudbeenaayo maamulaayo dooranaayo ayaan aragnaa adigana waxaad dhahday ab qabiilaysan ayaa loo doortay ayaa dhahday inta mina mad dawladda Soomaaliya ayaa dooratay masaahuya doortay anaga Soomaali baan madaxweyne u dooranay Soomaaliya u taagan yahay hawii u matagna madaxweynaha Soomaaliya wada dooratay nafsa waxa u taaganta adigu mina dawladdi hore waa mucaaradeed ina taba mucaaradaya ayaa u leedahay hawii oo mina dhabkii ahawiyaha mucaarad aha anagana hadii aan nahay daarood waa idin mucaaradeena miyaa leedahay taa kaliya ku su'aalaya wax ma kugu sii dheeraanay wixii hore soo qaldama anaga taxi doon ني سا انت كريه نيو ارتو وقصلا ابا ادو حال ارو دريما يا مدح وين حسن عندنا عند كم حتو ادق هاد كثير ايو وملينا الى سبيل دين بحا لغا يابا انو حسن كا حكسد امه الصوماليه صوتو مدح وين الصوماليه هداي هذا المكان قبل كبيره وحائر ونيو مدح وين هي لو تاغير قبيل مدح وين هي انا لو
waxaan ku weydiiyey labada xidmeed oo madaxweynaha uu minaha doortay, maxaa dhaliil uu ka qabtaa dhaliisha aad sheeganaysa? Waa maxay, ma qabiil baa lagu doortay aad leedahay mase ummadda soomaaliyeeda loo doortay aad leedahay? Taa keliya ka jawaab. Madaxweynaha waa madaxweyne soomaaliyeed, qofna qof kama xigo, ummadda soomaaliyeed baa dooratay. Su-aashaa keliya ka jawaab. waan u socday, haddaad soo dhex gashay waxay noqonaysaa inaad adi adiga murbe. Haddaad su-aal weydiisoo hayada waa kuwaas, waa kaani jawaaba raali noqo. Waxbaa rabo inaan keliya falkusmeyn. Taa waata madaxweynaha, madaxweyne waa madaxweyne Soomaaliyeed, qabiilna yaa lagu taageeray, qabiilna yaa looga horimaan. Tani adigu ka hadlaysid, hadday weydiisay aad leedahay labada xubnood, labada xubnood horta madaxweynaha laba xubnood ma magacaabay sistemka dowliga. Markaan kuwada hadlayno, madaxweynaha wuxuu magacaabay ergeyga abaaraha oo loo magacaabay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Ninka la yidhaahda Mahad Saraad waxaa magacaabay inay ilmo adeer yihiin la yidhaahdo Maxamed Xuseen Roobla, xukuumadda xilgaarsiinta hadda hayo ayaa magacaabay. Ta uu madaxweynaha magacaabay waa mid gargaare, waa mid ummadda Soomaaliyeed ee abaaraha dhibaatadu haysato wax loogu taraayo. Midda uu Maxamed Xuseen Roobla magacaabay waa mid siyaasi ah, waana ciidamada sirdoonka taliyahooda waayo. Daliil kale kama qabo oo cas in kuma dhahaayo qabiil ahaan iyo reer ahaan Mahad uma qalbo. Laakiin Mahad waa xildhibaan. Midda keliya ummadda ku eedeynayso ariga keli baahan leeyahay waxa waa xildhibaannimada waa inuu dhigaa oo xildhibaannimada uu ka tara sugaa magarad. Markaasna boosnii meesha Mahadna uu sidaa keliyaha ciidamada sirdoonka uu ku noqdo, taas baa laga doodaya. Midda kale iyo adiga ha u ekaan madaxweynahaas ku qabiil nahay, waa ku qasbanahay maal ber. Madaxweyne waa madaxweyne Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed buu dhexeeya, dad baa dhaliili karo, dad baa ka horimaan karo. Waa inaa adigu midda aqbashaawi naftirkaaga la qabiilka. Haddii uu waddo kuu dhisi waayo Xasan, waa inaad tidhaahdaa Xasanow waddada deegaanka aan ka imid anigu aan deganahay waa inuu laami helaa, garaysa waa inay biyo helaa, waa inaad ku doodaa. Laakiin isku reer baa nahay iyo qabiilkay, anigu hadda barbaajo qabiil kuma taageerin, Xasan qabiil hadda. Inaa deer su-aashii aan ku weydiiyey ilaa weli toos maada iga jawaabin. Waxaa ku weydiiyey waxaa idhaahdeen madaxweynaha ma dooranin, madaxweynaha ra-iisul wasaaraha wuu hoos yimaada, ilaa weli waddanka ra-iisul wasaare looma dooran. Marki ra-iisul wasaare loo doorto ayuu minaha madaxweynaha ra-iisul wasaareka markuu doorto Maxamed Xuseen Roob laga qaadi karaa. Maanta tan sistemka dowladnimada waxaa ku jira Maxamed Xuseen Rooble asagaa ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed oo xilgaarsiinta ah. Xibintuu doorana xibintaas waxay ka socotaa duuliyay ka socotaa madaxweynaha salka la gelaysaa. Marka in adeerkiisaad doortay ma ii idliin maka yiinaysaas in adeerkii ma doonin Soomaaliyeed oo ra-iisul wasaare ah, ummad Soomaaliyeed ayaad doortay. Marka waxaan kaa rabaa xibintaa la doortay ma Soomaalinimaa lagu doortay, mase haweennimaa lagu doortay, mase nin jeclaysi baa lagu doortay? Adigu taan oo kala dhiga adigoona aadin madaxweynaha xibin buu doortay, kana xibin buu doortay adigutaani. Waxaa la yidhi korta kuwa wada cidhaa buu wada hadlay ninka, wuxuu ku yidhi nin ina adeerkii ahaa doorto wuu kuu sheegaba ninkaa nin ku beeloho ku hawiyaho ku habar gidiro beelahaana loo doortay ma aaminsani buu ku dhaba caadi kugu cadda ujeedaa cadaysa. Markaa hadda taa micnaha booski aadaata ka cararaysa oo dhahaysay aniga mucaarad maahi dowladdana way oranta ordoon waay aadahaysay waa kugu beenooda taa micnaha wax been aad ku sheegaysay noqotay. Anigu fiiri qabiil hagada dabinin Xasanna waa madaxweynahayga oo aduunkabula waa taarooda ka horimo may inaad taageero waa ku qasbanahay, inaad ka horimaadana waa ku qasbanahay, because labadaba madaxweynaya taada marka usoo noqdo dhageyso bal wax fahad oo telefoonka dhegta saar. War Xasan Sheekh Maxamuud waa cusub yahay, weli ra-iisul wasaare ma dooranin ilaa iyo hadda. Xasan ra-iisul wasaarihiisi waa dhiman yahay iyo xukuumaddiisi baarlamaanka u ansixin lahaayeen waa dhiman yihiin. Maxamed Xuseen Roble waxaa magacaabay farmaajo iyo ra-iisul wasaare ka dhigay. Marka waa sugaynaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta uu ka dooranayo ra-iisul wasaare. Markuu ra-iisul wasaare doorto yaanu dhaliilaynaa haddii qabiil oga hor imaanaya qabiil oga hor imaado, kii qabiil ku taageera qabiilaha ku taageera, kii wanaag ku taageera wanaaga ku taageera. Inaad yero gacriyo minaa warkaada wax la dhageysan karo noogama dhex muuqdo. Waxaan kuleyaa inaad badiis marka kadib waxaa taa waa noo sheegtay calooshaadi aad noo sheegtay Soomaalinimadaysa kugu jiray inuu qabiilkaa dhex guuca ayaa noo sheegtay.
mudanaha meesha jooga oo ra-iisul wasaaraha wuxuu hoos tagaa maanta tan inaa warqad uu soo bixiyo wixii hoostegaysa madaxweynaha ummadda soomaaliyeed hoostegaysa. Ma aha nin shaksiyeed, nin qabiileedna ma ahan ra-iisul wasaarihiina ka dhigtay nin reer ah ayaa ka dhigtay. Maanta tan waad uqdadaysan tahay inaad reer ugacdi iska bixi uga daawata soomaalinima ku deeqdo ilgacase wabaasada fikirka sida u aragto waaye nin kala soo qaba ninkaa inaad la hadla rabo aan soo qabanaa iidi waxya wakusalaam dhego weyne inaadeer wasalaama walaalkii boqil oo asagana maasha allah doodiinana aad aan bogaadinayaa warwaaxaymaaigaas mile maqlaa dhego weyno kusoo dhego weyne horta wakusalaama duqbilo wasalaama walaalkii horta dooda aadan kaaga mahadcelinaynaa dooda noo keentay duqbilowna waa ninaan u baahnayn maasha allah maadaama uu yaa taageero weyn oo nabadii nool ah nio waxaan ku weydiinaa duqbilo hal su-aal bas aniga su-aashaydana waxay u dhigantaa sidatan maadaama aad tahay nin cod dheer oo soomaali ah maxaa kaaga qorshaysan dowladdan hadda curubsantay ma inaad taageero u muujisaa mise inaan mucaarado taas keliya inaan ku weydiiya anigu meeshaan usoo qoray waan kusalaama walaankii ku socda ya axmed abaas dadaa dhigi hadda meesha sii dhacayaan waxugu isku mucaarad dhiga dhigay maxaafadiga horta waxaan mar qol jeena public waa ka sheegan online kujir unio hadda xukuumadka keena jirto oo maxamed xuseen rooble uu ra-iisul wasaare ka yahay oo xilgaarsiina madaxweyne xasan sheekh maxamuud waa cusub yahay ani waxaan qabaa fursad in la siiyo la sugo inta ra-iisul wasaare uu kasoo magacaabayo wasiiro uu garaysaaye u kasoo dhisaayo looga ansixinaayo shaqadu ay galaan madaxweynaha markuu yii adduunyada waxaa ka jira system law the first 100 days hadda madaxweyne xasan shan iyo tobankii may buu qaatay xukunka haddana waxaan maraynaa labadii mise saddexdii juun laba week xafiiska ma fadi xasan wax lagu eedeyn kara male qofka xasan hadda ka hor imaanayo ama asaga wax ku dhaliyaraa because xasan ilaa hadda wax shaqo u qabtay ma jirto waxaa safartan ka ahay qofka hadda xasan dhaliyaraayo dowladdiisa wax qabatay ama asaga xafiiska soomaaliya wax laga qabtay dhahaayo waa qof degdegay magaca sameeyey cadada ur reaction baa laga bixin karaa mas-uuliyad maxay yihiin waa khaldayihi dooda halkaasi taagan tahay laakiin ninkan hadda xukunka haayo day to day job qabara ay la yidhahda hadda roble hadda macnaha daadirtii ninka la yidhaha faasalaad urdhoonbuu magacaabay waa khaleeli kara wax badanaa laga soo xukuumaddii shaqada day to day qabinay ukuhaleera keliya waxaan rabaa abu inaan kaaga noqdo duqbilow maadaama aatan nin cod dheer dowladnimada soomaaliyeedna annaga dhalinyarnimadeenaan u baahan nahay qorshaan kugu jirtaa inaad garab istaagto waxay ku qaldan tahayna aad ka hadasho waxay ku saxan tahayna aad bogaadiso mise waxaa kuu qorshaysan sidii nabad iyo nolosha le aad u ahayd oo taageero ahaan xisbiyaa tahay si hadda aad waxoogaa iga dhawaajis horta waa kaaga maad celinaa maadaama waa i cadaysa inaad tahay min sugayo in la magacaabo wasiirada ra-iisul wasaaraha kadib aan wax dhageeli karnaa aan wax mucaarabi karnaa ama aan wax taageeri karnaa marka kuu qorshaysan tahay inaad dowladnimada soomaaliyeed maadaama aan u baahan nahay dhalinyaradeena inaan dowlad dhisano inaan mar walba aan dowladdeena garab istaagno oo aan mar walba taageerno wixay ku saxan yihiin aan ku taageerno wixay ku qaldan yihiin aan si dhalinyaranimo aan oo bayaano ha ma waa kuusoo gaabina ha sababtoo ah madaxweynaha somaalinimaskii loo helo dowladnimo loo helo wanaagaaniu ani hadda waa taageer kuma sheega ma garas laakiin demonstration hore ee maxamed xuseen roble waa salii mana wax jiro wey laakiin xasan aniga publicna ku shaxayna ninka waa cusub yahay wakti siiya give him time ra-iisul wasaare ha soo dhiso xukuumad ha soo dhisto kadib shaqada markay bilaabato boqol maali waa 3 days macnaha waa saddex bilood kadib warcintii xilweysay ha xanaaqday aniga fikirha ila timaado xasan wuxuu qalday ha lagu dhalin wuxuu hagaajiyey ha lagu soco laakiin hadda xukuumad tekera meesha joogto weli systemkii nidaamka dowliga ma dhisa hadda feri somaaliya 4.5 wax ku qaybsataa oo qabiil ah daarood hawiye isaaq dir hadda ninka ra-iisul wasaaraha meesha joogo waa nin hawiye ah madaxweynahana waa nin hawiye ah
معناها هالقاس وحنا كنتوا زي سادات بيشوا وي وقت بيشوا بعيات مكان هوية الوزارة بس طبعها من داره ضو حبارة الوزارة تطبق بعلى سيم برايا ودي الكتير بحنا حتى كان قبل كنا حيا حسن مبرد ودي الكتير بس بعلى سيم برايا سا وفي وفي شو سعودي هرو وفي سعودي بحر وفي سعورة متى بركة لقى هداي بركة شو كنا نقول إذا وحنا من داره هوية شخصياً قفك ماشى حسن أبدا بعد حسن أبدا إصلاح قبيل دفاع وحكمت دفاع وحكمت بطريقة وحكمت ترايو نبك عليه وأن نبع عليه وفيد إصلاح لماذا هذا؟ هي بقى كان ونحسن بأنتقارب مهين ضد قبول حيري لكن قبيل يقرر ساية غير أولويس هدوك أعصق نسيب الله وقبل كفر له حكومة ودرقانية يوم السلامة نقول إلى هذه أخيارك الآن السلامة